بسم الله الرحمن الرحيم. قدومي كوينك كوباد قدومي كوينك اللباد حكايها إيو شغالها أغاسك ساري رباهينتا وحا أمنك كجوغ. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلام بعد جيد مالي هورو وكا هدلي وحن كا هدلنا وحبلغ مسوغات مؤجي انا جم هلور هورايو وحلو باهي ها شرعيغان ومد انا وردن او كدحيا شمبيلود اي بر آل شباء الودوق لما ربو إن قف قارق عن تهذا كجر طبعا إيا اللبشاي أو قرالة أجيب كيو كجر وانا هل بيل كلي واحد كليس كليه أوف مهد صلاة أو هد قرأ وانا كوان وحي كليين dad kan in loo aaso walaxeyn ogeyn looma baahan in aan saxiye sida xoolo meel in lagu aruursado gacanta taagan aniga ma qab wa akhriha hadaydan u tahay ayagu waay hadayna dan oo ahayn ha ka doodaano haniska saxaano aniga warkii waa kan ayaa dhahay ma diidani qofaan madiidani qoys aan madiidani wiliba qolada xijihaayaan ah laakiin sida hadda wax uu u qoruu haayna ummadda ma anfacdo awoodda halkaan ugu taalna qofay anfacaysa ma leh wasiirkayna waxa uu ku leeyahay hal faqrad ay wasaarad kulaada waa afarta todoba tomay labo ka bilaabaha uu wadiis afarta todobaad ku dhamaahay shay walba kaligiisa magacaaba xilka asaga ka qaada saddex kaali uu leeyahay asaga kaliya uu inuu soo magacaabo asaga uu leeyahay inuu xilka ka qaado waxa ka hooseeyo dhan asaga kaliya waa ayagu waxay qab karaan way iska yaryihiin wax ku xugo la leeyahay hebla ku xugo ma jiro waxaas oo dhan in laga tacadiro loo baahan yahay mana necbi aniga laakiin waxaan necbahay wixii ummadda wax u dhimaa intaas waa akhriyaa degdegtaana ugu qasabtay xilalka ugu muhiimsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dekadda mahad salaada aaleh raboorka sagaale maaliyadda sagaale hoggaanka ciidamada sagaale hoggaanka tababarada sagaale hoggaanka gobollada dhammaantood asaale hoggaanka la socodka sirdoonka asaale nootaayooyinka iyo dhulka sagaale hoggaanka saadka guud asagaale taliyaha ciidanka erborka asagaale taliyaha ciidanka duufaanka asagaale taliyaha guud ee ciidanka hay-adda niisa asagaale wuxuu ummadda kale u reebay uu sii hayo idinka og awoodoo dhanna asagaale madaxweynaha haddii golaha wasiirada soo qoraan soo gudbiyaan saxiixuu ku leeyahy mahaasuu uga hedhaa asaga hadduu qoray meel kaloo ka geli karo uga mid jeeda mahan qoraalkan buuggan ku mataa buuggu saasa u yaal gacanta manaad rabtiin la booda manaada rabina la booda aniguna allaahuma ablaqto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.